doodan ayaa ku saabsaneyd saameynta muqaadaraadka ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed iyo xaaladda dalku marayo. Isla markaana ka qayb galayeen culimaawdiin, saraakiil ka tirsan ciidamada amniga, arday, haween iyo aqoonyahanno. Saciid Jaamac Qorsheel, gudoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta oo iyagu soo qabanqaabiyey madasha, ayaa sheegay in loo baahan yahay in aragti midaysan laga qaato saameynta muqaadaraadka ku yeeshay dhallinyarada Soomaaliyeed. Inaan waqtiga ugu soo koobno in la kala faa'iidaysto oo arrintan aad loo dhuuxo oo baxda saxaafaduna ay qaadato oo aanay noqon waxay meel ilaa kaga tagaane. Intaa yaroon bidhaaminay sidaa u sii dabagelin lahaydeen iyo sida waxa uga qaban lahaydeen layna ka rabay ninka. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in kiisaska dhashay dhibaatooyinka muqaadaraadka ay gaareen 22 kiis oo dhowaanahan ka dhacay, waxaana ay sheegeen in ugu badan tahay xeebaha sida xeebta Leeyahay, taas oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu amar ka soo saaray. Hadda waa la diriirnay abeenadan 6 saacadood ka dambeeya waa xirinta Leeyahay, sida maamulka gobolka Banaadir uu amar ku bixiyey. Anagana waa fulinaynaa in hotel furnaan kale uusan jirin, qof kastana gurigiisa aado, inkastoo waqtigaas nagu dheer yahay, laakiin amarka dowladda waa la fulina insha Allah. Jawaahir Barqab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa xustay in kulamada noocaan oo kale ah loo baahan yahay in la badiyo si wacyigelinta u gaarto guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Anu marka waxaan rabaa in xoogga la saaro in laga hortago ganaax, in la joojiyo. Kenya oo waddan muslim aan ahayn ayaa shiishada la cabayo iyo taabuuga oo taabuuga Kenya ku mooga yimi hindiina ka soo baxo ayaa halkaas laga keeno annaga loo keeno. Cilmi baaris ee sameysay xarunta tala soo jeedinta ayaa lagu sheegay in tirada dadka Soomaaliyeed ee isticmaala muqaadaraadka uu gaaray hadda 74% iyo in ka badan, hase yeeshee dhibaato ku yahay dhaqaalaha dalka. Laakiin wuxuu noqday hadda 75% ama in ka badan inay isticmaalaan qaadku sidii uu dalku ugu sii baahay oo ugu sii galay. Waxa ogtihiin qaadku in way nooga baxaan lacag aad u fara badan. Lacagtaas keliya maahane, in bulshadeedii uu baabiyey, qoys ahaanna uu dilay sharaftii iyo karaamadii qoyska Soomaaliga lahaa. Culimaawdiinta ayaa sheegay in waajib ay tahay in laga wada shaqeeyo suulinta munkarka. Waxaa kaloo xarunta la soo jeedinta ay dowladda Soomaaliya ka codsatay in laga hortago daroogada la soo geliyo gudaha dalka, haba ugu badnaatee jaadka oo cadow ku ah dhaqaalaha dalka. Cabdiqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.